gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Boohole Jaamac Dheeg Artan oo u kurgalaya xaaladda abaareed ee ka jira gobolkaasi ayaa gurmad abaareed gaarsiiyay deegaanno badan oo hoos yimaada gobolka Boohole wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland ayaa soo maray deegaamo badan oo ay ka mid yihiin degmada Warwad Geed Xamarka Arraweyn degmada Ceegaag Galjane iyo deegaamo kale oo dhamaantood hoos yimaada gobolka Boohole xanoodayaasha iyo mas'uuliyiinta deegaamadaasi ay uga warbixiyeen wafdiga xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi waxay kulliitaan waxa weeye riig male baraagana wuxuu ma gelin waa la garanayaa halka waxa ka dhiman waa la garanayaa jiraalkii iyo xanuun baa isugu danmaday aad iyo aad bay u xanuunsanay aad bay u bukaan waxaanay u baahan yahay dawooyinkooda iyo dhexmarkooda aad iyo aad bay ugu baahan yihiin cudur qalajiye la yidhaahdo intaasoo dhan bay wada qabaan guddoomiye soo dhowow xaaladda degmada nala ogow xaaladda ceelasha nala ogow isagoo marro qabyo tiray ceelka aan taaganahay bara saabka iyo guddida abaaruhu iyagoo iska kaashanaya bay qabyo tireen suucan buu loo cabayaa waxaa ugu daran laba qodob oo ah biyo la'aan xoolihii oo jilcay aan ceelasha fogfog gaari karin una aroori karin afar gobol dadkood ayaa jooga ee Galjano annagu ka mid baanu ceergaabaan lahayn tuulada Gudheeri dan baan la keentay waa caafimaadka dadka iyo caafimaadka dunyada labadoo in badan cadilla sidoo kalena bare saabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan gudoomiye ku-xigeenka Boohole Artan iyo mas'uuliyiintii kale halkaasi maraysay oo la hadlay dadka deegaanku waxay u sameeyeen ballanqaadyo iyagoo sidoo kalena gaarsiiyey wixii gurmadiyo taakulo abaareed ee ay u sideen aanu ceelka isul taagnaa aniga gobarnanku ee ceelashii ceel dheerayaal loodhan jiray lagu badbaadi jiray ay tayuub ka soo qaadayeen ee dhoobada ahaayeen wax qof bini aadan idi arki karay wax meesha yaalla baahidaas horta inaan u kurgalno ayaan u socono waftiga barasabka hogaaminayay deegaankan Warwad inay halkaa ka sii wadaan howlahooda nabadgeliyo waayo haddaan nabadi jirin cididii labanaysaa ma jirto meel walbana dhibaatadi way ka taagan tahay insha allah kormeerkan aan u socono baahida biyood ee uu garwadeenka nooga yahay barasabka gobolka Togdheer waanu gudbinaynaa udayna inaan dadkan walaalaanay la wadaagno ama aanu la qaybsano dareenka xanuun kale abaarta ayaan isku daynay waxaanan isleenahay gacantiina yareyde iyo suuqiya dhexmarteen iyo contributionkii wixii ka soo hesheen ummadda wax gaarsiiya imika wixii laga bilaabana kolle gobolkan iyo degmadanba cagtu waa ku badanaysa keenaynaa insha allah biidnillah riigaana waa ballan qaadaynaa dabeeda inaan ku soo kaxayno kaugu muhiimsan waa riiga waa ka dabadgelaynaa ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya waan idinku doonsiin doonaa guddida abaaraha guddoomiyahooda ayaan afartanka booyadood ayaan guddoonsiin doonaa xabiib ciga xasan telefishanka caalamiga Universal deegaanka Warwad ee gobolka Boohole.